أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ملك استوي حلك استوي دي تهاي ملك استوي الدنيا دي على ذي ذك جوكتان وحن ندل لنا يكسر دوا دا برنامج شيء دني تحنها يد كل ساعتين أيرو تي في يو على ذا فيسبوك أو سيدا توسكا على نقل ساعتان وحن ندل لنا هاي هرجل ونكسن إذا كنت أفكستا غورتي وتهاي أيام كسر لامي دونا إن شاء الله برنامج كوبان أيام منطقة جهل الدونا هرنتنا أيام دول تاجن هاي برنامج كان وحن نقوم قعدرناي dhacdadii magaalada Kismaayo iyo maxsuulka ka soo baxay ee waxa ka dhareysan tihiin si wixii ka dhacay 12ka bishan magaalada Kismaayo dabcan inagu arrinteenu waxaynu doonaynaa inaan ka hadalno humaaga ama sawirka guud ee ka soo baxay meeshaasi consequence-ga ama maxsuulka wixii halka ka soo baxay ayaan doonaynaa inaan dhawr qodob is dul taagno ee ujeedadeenu ma aha inaynu faaqidno ama aynu ka hadalno على مسار كي مدن أحمد محمد السلام محمدوي ماها لكن وحين نقها لنا وجيدانكا جيدانكا وحف سمالك الويل هذا فريمكا فريمكا جود مش هسي أيا ندوني نحن نقها لنا مركب كوبات مالي تاسي أو هيد لبي تومكا بيشا أكتوبر ومالين لو أستيجي عالم كان حرر تيدا يلا لو يقعنا عوالة ما جيس كلام ويا عيل ترى ما جيس سدحنا ويا هاي تيرا يرب مركب maalintaasi oo ah maalin aad iyo aad muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed guud joog iyo dibad joogba iyo dadkii waddankan u soo halgamay ayaynu markii hore isdul taageynaa maalintaasi waa maalin aad iyo aad qadiim aan qiimo badan ugu fadhido ruux walba oo Soomaaliyeed kuwa maanta nool iyo kuwa u dhintay iyo kuwa jeelasha dambe iman doono waa astaanta bisha Soomaalinimada waa astaanta qoodisa Soomaalinimada waa astaanta inaga yani aan kaga duwanahay qurumaha caalamka ku nool waa astaanta aynu huwano oo inoo ahu iyo gasiinba maalintaasi xaqiiqdi waxa dhacday in degdegalka Soomaaliyeed dhulna looga dabaaldegayay qiimeynta calanka uu leeyahay meelna ay isku bahaysteen dadyo beeninaya inuu calankaasi jiro ama aynu calanka leena anoona shakhsi iyo koox arrinteedu ay soo ku saleysanayeen waxaan doonayaa inaan ka hadlo shakhsiyaadkii isugu yimid hoolkaasi loogu talagalay in lagu bilo arrintaasi ahayd calaamasaarka hoolka intaan u gelin waxaan iyadana aan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa ama aan cudurdaar u sameynayaa magaca qiimaha badan leh ee loo bixiyay garoonkaasi magaalada Kismaayo magacaas oo ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo ah halgamaa Soomaaliyeed oo ku suntan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed intooda Soomaaliyahanka ah ama jecel horumarka iyo Soomaalinimada iyo midnimada horey gabay ayaa ahaa anuu gabayaa maahi gabay dhaadhina maahi oo dadka gabayada xafida maahi waxaa jirtay gabay tuducdiisa ahayd allow yaa dalluunta iyo qabriga farxad kala dul eedaamo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan garoonkii loogu magac daray dadkii uu ka hortaagnaa oo wadaacaya widba uu diiday ee cadaw san cadaala iyo san madowba lahaa ayaa waxaa ku durdurtay oo si cajaayib ah yani ugu soo dagay oo loogu xasuumay dadkii Soomaalinimada kala dhantaalayay ama ka soo horjeeday marka wax isqabta ma aha magacaasi loo bixiyay garoonkaasi dabcan dadka reer Kismaayo way ku mudan yihiin wayna ku aamanan yihiin inay magacaasi ay adeegsadaan ama isticmaalaan maadaama uu yahay magac guud oo ummada Soomaaliyeed ay wada leedahay una qalma in la bilo laakiin dadka u adeegsaday inay magacaasi ku wanqalaan ama ay ku soo dhaweeyaan dad jooga aynu soo wadno cid ay yihiin taasina waa mid aan doonayo inaan bulshada aan xasuusiyo waayo taariikh qoran ayaa jirta inagu waxaynu qoreynaa adeynu nahay bulshada carro edeg yani hay'adeeda ka mas'uulka ah iyo Somalitology waxaynu qoreynaa taariikh ayaynu qoreynaa dhacdo ama ugub ah ama curad ah ayaynu qoreynaa waxyaabaha dhacayna waa waxyaabo aanu u tabin doono jiilasha dambe oo imanaya inta hadii aan kaga gudbo labada arrimood waxaan doonayaa inaan soo xoro shakhsiyaadka ugu meeqaamka sareeyay ee ka socday dalka Kenya waxaynu ognahay dalka Kenya inaynu maryo dhiig leh baryahan kala furanaynay waxaynu ognahay
gacanka togleynta iyo isriixriixa siyaasadda Uhuru Kenyatta ee ku salaysan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed yacni dam xooga inay jirtay. Waxaynu ognahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay mar walba uga dhiidhiyeen in dalka iyo dadkooga lagu soo xadgudbo. Waxaynu ogsoonnahay markaa arrimahaasoo dhan iyagoo u jira haddana in lasoo diro wafdi sameeyey saddex arrimood oo saddexdaba qarannimada yacni xadgudub iyo wareen iyo doocfurur ku ah. Kow, dowladda Soomaaliya waxa ay u sheegtay caalamka, waddamada jaarkana u sheegtay, nidaamka iyo habdhaqanka ayaa habraaca u yaalla xadeynta ama duulista hawada ama adeegsigeeda in laga xiray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Kismaayo diyaaradaha imanaya inay soo maraan magaalada Muqdisho. Waa qodob caalami ah oo adduunku uu ku dhaqmo oo waddan waliba yacni marka uu qodob soo saaro raadraac ama tixraac leh oo dowladii ka soo baxay ay soo saaraan waa in la ixtiraamo, sababtoo ah dunida aan ku noolnahay waxay ku qotantaa waa awaamir iyo shuruuc la degsaday, dabadeedna la qarameeyey, dabadeedna caalamku isku raacay in la dhowro. Waayo waddan hadduusan waddanka kale shaqadiisa iyo awaamirtiisa uusan dhowrin, waxaa imanaysa inaysan jirin waxa loogu yeero qaramada midoobay. Qaramada midoobayna waxaa ku qotonta ama buddhigu ah waa heshiiska iyo ixtiraamka la wada galay oo qolaba ee maalin ku soo biirtay. Heshiiskaasi ama qodobkaasi dowladda Kenya si bareer ah ayay u jebisay tiro laba goor ah. Labada goorba waxay u jebisay oo ma aynan jebin ujeeddo ka daahsoon dadkeenna, ee waxay u jebisay ujeeddo cad oo bareer ah oo ah waxaan doonaan samaynayaa anoo adeegsanayo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo haysta sharciyada dalka Kenya, kuwaasoo oo mar walba xambaarsan awaamirta iyo ujeeddooyinka dowladda Kenya ay mar walba ku caanamaasho. Qodobka labaad waxa uu ahaa madaxdii ka timid dalka Kenya oo uu hogaaminayay ninkii la yiraahdo Aadan Barre Ducaale, oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda lagana soo doorto magaalada Garissa ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka NFD ku taalla. Aadan Barre Ducaale ayaan rabaa inaan dul taago. Aadan Barre Ducaale, dad badan oo Soomaaliyeed waxay inta badan ka hadlaan Soomaalinimadiisa. Aadan horey buu sheegay inuu nin Kenyaan yahay. Waa inaynu kala saarno dadka qofka Soomaaliga ah iyo qofka Soomaaliyahanka ah iyo qofka la Soomaaliyeeyey iyo qofka Soomaaliga isu haysto. Intaaba waa inaynu kala saarno. Aadan Barre Ducaale waxaa laga hayaa hadallo aad u badan oo deelqaaf ah oo qoomiyadnimadana wax u dhimaya, qarannimadana wax u dhimaya, qabiilnimadana wax u dhimaya. Aadan Barre run ahaantii waa nin marka laga hadlayo uu dalka Kenya jooga ay reer Kenya u yaqaanaan seeri, seeriga bahalka liyaada ama frimbiga. Frimbigu ma dhawaaqo haddaan la afuufin, waa wax meel aalad meel taallo oo aan dhawaaqin. Iminka tusaale yar baan tusayaa, waxani waa kor. Kortan haddaan la lulin dhawaaq ma samayso ama jawaaq ma samayso. Reer Kenya marka ninkaa wuxuu yaqaanaa waa seeri ama waa frimbi. Frimbigaasi Uhuru Kenyatta isticmaala markuu doono Uhuru oo uu doonayo inuu ka hadlo siyaasadaha guracan ee dalka Kenya gudaheeda ka jira ama isku dilka qoomiyadaha Kenya ama siyaasadaha uu Uhuru yacni ay u diidayo sharciga inuu ka hadlo, Aadan Barre ayaa la isticmaalaa. Mid aan soo qaadanno, waxaad ogtihiin dhowr sano ka hor dhibaatooyin ka dhacay magaalada Slii oo ay qarax uu ka dhacay oo looga qabtay dad Soomaaliyeed iyo dad kale oo muslim ah. Waxaa isu yimid dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dhulka Soomaaliyeed iyo Aadan Barre Ducaale. Hadalkiisii caan baxay waxaa ahaa dhallinyarada wax qarxinaysa Islii waxaa ku habboonad inay qarxiyaan magaalada Machakos. Waa nin madax ah oo meel sare dalka Kenya ka jooga oo uu dalkii uu dhaartay oo uu madaxda u ahaa ayaa waxa uu leeyahay magaaladeenna Islii inaad qarxisaan ma ahayne, waxay ahayd Machakos oo magaalo kale oo Kenya oo dhan Kenya ku taalla inaad qarxisaan ayay ahayd. Hadalkaasi dalka Kenya oo dhan ayaa ur iyo qaylaas la baxday. Qayladii iyo urtaasi hadduu Aadan Barre ahaan lahayn waxaa la yidhi daanyeer dhici waayey laan adag ayuu haystaa, daanyeer dhici waayey
لان ادك ايو هيستا هدو ادم بر الدعاله اهان لها دد قف كله مانتا مانا او سي هنفارن مانا او سي سي جوغن او حوان لان نن لحيرو لكن واحد وقالتا انو يهي سيريغا سي او هورو استعماله او ماشا ويالا وحا كالو دعدي مغالا دن نكورو آس ايدو لغو سمين اي مدح كميد مدح دي خوري ايا او هالكا وحا او كيري هدل الا امكا آنان دد كو كين اي فسيري لايهين ومر لباد مر سدحاد waxa uu yiri magaalada loo yaqaan Garissa asagoo jooga ayaa wuxuu ka hadlay qoomiyadan loo yaqaan Mukambada oo ku soo siiqday inta badan dhulka Soomaalida in uu yiri Mukambada waa in la laayo intaynan iman gobolkan Garissa hadalada marka noocaas marka aad sugeyso iyo qofka martabada uu joogo iyo meesha uu joogo waxaad ogaan kareysaa isticmaalka marka aadan baray inuu yahay nin mar walba loo adeegsanayo halka ay tahay in wax laga fuliyo ama wax lagu fuliyo waxaynu daawanay isagoo leh Soomaaliya ama baddeena dadka Soomaaliyeed marka aanu eray bixinta sameynayaan waxay yiraahdaan bad baa la isku haystaa bad la isku haysta ma jirto ee waa bad dhul Soomaaliyeed ku taal oo ay damac Kenya ka leedahay waxa uu leeyahay taako inta leed baddeena kama tanaasulayno baddayaal marka isagu marka waa ayo marka qofku waa inuu isweydiiyo da af Soomaaligaan uu ku hadlay ama lugu doona ku hadlay laakiin isagu marka uu sida leeyahay baddeena ma Soomaali ba oo Soomaali uu hadlaya mise dalka Kenya uu ka hadlaya arrintaasi marka yaa arrimo fara badan oo waa imika dadku wada ogihiin ayaan doonaynaa xasuusi sababtoo ah qalinkeenno ma engego annagu waxbaanu qoreynaa waynu kaydinaynaa dabadeedna waanu weelaynaynaa dabadeedna jiil ba jiil ayuu u gudbin doonaa aadan baradu caalinta markaan kaga yimaado dadkii uu waday ee uu hormuudka ka ahaa oo afartameeyaa ahaa taariikhda madhicin intaas oo maamul goboleed ayaa la maamusay oo la caleema saaray ma uusan tagin wufdiga intaa leegna ma uusan geynin xadgudub iyada oo xadgudub noocaas uu sameynayo isagoo u sameynayo ujeedana ma uusan sameyn arrimahaas oo dhan marka ummadda Soomaaliyeed waa in ay ku foojignaato sababtoo ah warankan iminka naga lakaysan ee 12-ka bisha jirkeena laga likeeyay war ma kala ku soo socdo haddana oo waaxyaha jirka ummadda Soomaaliyeed ku soo maqan haddii marka gaashaan adag aan laga sameysan oo qaranimada iyo dowladnimada aan la adeegsan dowladnimadu ma aha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadku waxay isku qaldayaan dadka maanta ummadda hoggaaminaya iyo dowladnimada dowladnimadu waa annaga waa shacabka waa dalka waa ciidda waa taariikhda waa dhaqanka waa diinta waa sinaanta waa cadaaladda haddana marka gaashaanka adag la helin waxay iman doonto warma kale oo waxyo halis ah oo aan laga soo waqsan ay ku dhici doonaan inta markaan ka gudbo shakhsiyaadkii isugu yimid meesha la yiraahdo magaalada Kismaayo ee yiri waxaan u soconaa Cali Masar horta markale annagu ujeedadeenu ma aha Cali Masar ka Axmed Madobe inaanu ka hadlino laakiin waxaanu ka hadlaynaa saaxiib u sheegay frame-ka ama wax meesha ka soo baxay madax baa jirta Soomaaliyeed oo meeshaas ugu timid oo aan hebel hebel oranayn adduunyada waa la arkay qof guddoomiyad degma ah oo maareeya noqdo ama agaasimo noqdo ama xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo oo madaxweyne aada waa la arkay laakiin dunida laguma arag qof martabad madaxweynnimanta soo maray oo madaxweyne soo noqday haddana la xargaha laga hahayo qof aan dhigiisa ahayn inuu isla sawiro ama uu ag fariisto haddaan soo qaado tusaale madaxweynaha dalkeena soo maray intii aanu baxdilnayn ama dee aan burbursanayn madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Soomaali madaxweyne kasoo noqday weli laguma arag maamul goboleed isagoo dhex jooga lama arag isagoo meelahaasi ordaya lama arag isagoo bulshada Soomaaliyeed daltabiye iyo utun iyo xasarad kicinaya lama arag Allah uu naxariistay Cabdullaahi Yuusuf oo asna madaxweyne ka soo noqday Soomaaliya markii uu xilkiis ka wareejiyay waddankaba uu isaga tagay oo wuxuu degay dalka Yemen ayuu degay halkaasuna ajashiisu ku dhamaatay Cabdul Qaasim Salaad Xasan oo asaguna Soomaaliya ka soo noqday madaxweyne waddanka uu isaga guuray dalka Masar buu degay markii ugu yartahay talo iyo teelo ayuu dawladda iyo Soomaaliya iyo ummadaba u soo jeediyaan laakiin labada madaxweyne ee mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo mudane Xasan Sheikh Maxamuud waa laba nin oo isaga dambeeyay oo weliba libinta maanta lagu geesaasay ama lagu geeraarayo qayb ku lahaa marka mid baa seegtay
مدة سيكتة وحوية إنه دوران مرتبط دا إي سوماليا كهجارين هيد إنه نقدين مدحوينة قرن مدحوينة قرن ما دام يعني إنه مركزي مرتبط دو دا إلى شدان أو أي هلك أسكو أتكيان أو أي حنداب كودا أتكيستان أي أحد لكن إنه هر أردان وبوان وحيا بقى أنجلين أو ملا أولا وحي كنت هاي برمدو يجا وحكالي برمدو كنت هاي بلشدا يجا تاجيريا وحكالي برمدو كنت هاي قران نمدي إيه هجان نمدي إيه صومالي نمدي أي برمدو كنت هاي يجا نيتا سان ليا مدن الشيخ شريف دان سوغاتو دولة كينيا مالنت أي حوجة كسوغا شي صوماليا نظام كي لوغو مغادري أما قرشي لوغو مغادري ليدا إنشي أي أها KDF إذا مدى ميلتريكا كينيا إي صوماليا كسو غلان شيخ شريف هو حالي قد بدي سنة ويدوان تاي وحاو يريد كينيا ويكو قلدان تاي إنو كسو أحد قدبتو ذلك صوماليا قفك سوى صوماليا هانو صوماليا مدى جعل آد إي آد أيو أرنكا أو رياقي لكن ما أنت محار داعي ما أنت محار داعي محير الرقلبات كو حير هادان What's going around? It's coming around wareegta waa silsilad baa inagu niraana Soomaalidu wareegta waa silsilad hadalkii uu maalinta Sharif uu yiri waxa xagal daaciyay inuu maanta marka KDF hoos fariisto ciidamada shala uu diidana aadan baradu cale oo ninkan aragnay oo caayida iyo aflagaadada yaani uu ah ehelka ama de caalistay ayuu hoos fariistay marka mashal uu qaldana oo maantu saxsan yahay mise maantu saxsan yahay oo shala uu qaldana inta markaan kaga gudbo waxa jira anigu nimanan ugu yeero ceeb mudanayaal oo dadku yaqaanaan xillibaano xillibaanku hata wuxuu ka tahli kari waayay ama uu awoodi kari waayay in maalinta mudan ee calanka Soomaaliyeed oo golaha hata ka dhex agaasimo ama uu ka dhex diyaariyo inuu yiraahdo war maanta waa maalintii calanka cawaale aanu ka faa'iideysano fursadani oo calanka maanta aynu halkan ku xusno xataa uu tahli kari waayo marka ninkaasi ma xildhibaan ba ama senator ugu yar ama xildhibaan ugu yar mise waa magacan ugu yaray oo ah yacni ceeb mudanay iyo ceeb mudanayaal markaan wadareeyo ceeb mudanayaashaasi qaar baa ciil iyo dibna ruug magaalada Muqdisho la joogay oo doonayay iyaguna inay ka qayb galaan laakiin waxaa u sahli waayay waqtiga iyo waayaha ayaa ka ciilay laakiin halkaasi ayay kala socdeen raamsiga meesha ka dhacaya waxaa jira waxaan ugu yeeray maan gumeeye kaska iyo maanka waa labada meel ee maskaxda marka laga hadlaya buuda ama halbowlaha maskaxda meelaha ugu muhiimsan weeyaan marka maan iyo kas laga hadlayo maanka iyo kaskuna way isquudiyaan wayna isriixaan waynu su halbowlo furayeen marka waxaa jira maan gumeeye qofka haddii maanka laga gumeeyo oo maanka laga gumaysto oo aragtidiisa iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa la isku maro misna uu waqtiga iyo waayaha u sahlo inuu dabadeedna uu madax noqdo dee maxaa laga filan karayaa haddii marka ay taa dhacdo waxaa imanaya aawa sax weeyaan waad maasantahay waxaa imanaya ujeedooyinka soo socda maan gumeeyaasha horta waayo yaa dadka maanka ka gumeeya maan gumeeyuhu waxaa kow ka ah ninkan maanta loo yaqaano Uhuru Kenyatta ee ina Kenyatta ah oo taariikhdiisa hore nooga sheekeynay isaga iyo aabihii wixii soo kala dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee RNFD tabantaabyada iyo dibindaabyada iyo rafaadka iyo dhiilada iyo barakicinta oo Jomo Kenyatta baday bulshada ku dhaqan NFD hore nooga sheekeynay Uhuru waa ninka la yiraahdo waa maangumeeye isagaana adeegsanaya dadkan uu baasaboorradiisa siiyey u soo haysta inay siyaasiyiin yihiin ama soo haysta inay han leeyihiin xaqiiqdu is aanu la iskiin dhatirin waxay tahay anoo soo gunaanaday barnaamijka ee gabagabadiisa qofka hanka leh ee inuu ummad Soomaaliyeed hoggaamiye doonaya ee doonaya inuu caalamka la tartamo ee doonaya inuu la loolamo wadamada jaarka ma wuxuu samayn lahaa in lagu bahdilo dalkii asaga uu lahaa ma wuxuu awoodi lahaa in calankiisa lagu bahdilo ma wuxuu awoo wuxuu samayn lahaa in taariikhdiisa dhulka la dhigo oo lagu joogsado waa maya qofka hanka leh ee ujeeddo leh ee hoggaan doonaya ee waddanka inuu wax ka qabto doonayo waa qofka aruursan ee ceeb ka saliinka ah
ee martabada iyo mansabada iyo maqaamkaba ku dhaxlay bulshadiisa. Laakiin nin jaris kaxoor ah oo mangumeeye hoos jooga oo haddana leh waddanka inaa maamulaan doonaya, waa ayo ciduu maamulayo, waa ayo ciduu maamulayo. Dadka Soomaaliyeed maanta, bulshada Soomaaliyeed 90% way ka diidiyeen arrintaasi. Laakiin waxaa ka maqan kaabadii ama halkii ay u mari lahaayeen inay u adeegsadaan arrintaa inay ka hortagaan, taasoo ah dowladnimadooda iyo qarannimadooda. Bulshada Soomaaliyeed qarannimadii iyo dowladnimadii iyo dadka hoggaanka ah ayaa isaga dhex qaldan. Marka anoo soo gunaanadayo barnaamijkan oo magac darnay dhacdadii magaalada Kismaayo iyo Maxsuul ka soo baxay, waxaan ku soo gunaanadayaa ama aan ku soo gabagabaynayaa arrinta halkaa ka dhacday. Dadka reer Kismaayo ama reer Jubbaland inna way taageereen mudane Axmed Madobe, inna way kasoo horjeesteen. Iyagu waa dad Soomaaliyeed, Axmedowna waa nin Soomaali ah. Arrintaa meeshaa ka dhacday waa budo gaar u tuman. Budada waad garanaysaan, oo marka aruurka jariidda iyo budada loo kala saaro, budada marka gaar waxa loogu tumaa oo gaar loogu dhiganayaa, waad garanaysaan. Waa arrin laga wada hadli karo, waa arrin dad Soomaaliyeed u taalla. Laakiin waxa meeshaa ka dhacay, nimanka beesha caalamka la yiraahdana way daawanayeen, waddamada jaarkuna way daawanayeen, ciidamada la yiraahda nabad ilaalintana way daawanayeen. Ragga halkaa jooga ee u bu'aya inay Soomaali hogaamiyaan ama xisbiyada u tartamaya, xisbiyada samaystay, dee indhaha macalina shacabkuna way arkayaan. Waxaa loo baahaya marka gabagabada qofka wareemaya dadnimadaada iyo ujeedadaada iyo hadafkaaga iyo Soomaalinimadaada wareemaya ee waranka iyo yani ableyda la daba taagan, iyo qofka kuu salaxaya ama kuu dhigayo ama kuu dee hagaajinayo wadiiqadii aad u mari lahayd guusha, waa kala labo. Innaga marka shacab ahaan ayaa nalooga baahan yahay inaynu hankeenna u hiilino, innaga isu hiilinayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha, mudane Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, ma aha waxaan u hiilinayno. Waxaan u hiilinayno waa hankeenna innagu inaan wax noqonno. Qof walba innaga mida wuxuu doonayaa inuu dalka hogaamiyo, meeshuu doono hoggaanka ha ka qabto, kaalintuu doono ama kaalintuu doono ha hogaamiyo, min sare ilaa meel hoose. Haddaadan marka adiga hankaaga u hiilin oo aadan kan qaldanaha iyo qumanaha aadan kala saafin, waa ayo cidda markaa adiga ku soo hor istaagaysa ee albaabka kugu soo garaacaysa ee ku hibeynaysa hankaaga halkaad u mari lahayd. Bulshada loo baahanya marka inay arrintaa u istaagaan. Intaa ayaanu markaa barnaamijkeennii ayaanu ku soo afmeeri doonaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waa maalin ay wax badan qormeen. October waa bil waxyaabo badan oo horey u dhacayna ay maanka dadku ka likaysan yahay, waxyaabo iminka qormayana ay jiraan, kuwo kalena way soo socdaan. Hawshaan markay dhammaatana wax kale ayaa soo fool leh. Waxaan markaa idinkaga tegayaa wixii talaya tusaalaha waxa inagu soo hagaajin karaysaan aerotv@gmail.com. waxa kale oo aad insha allah iyaduna sidoo kale aad ka heli karaysaan wixii macluumaad ah hay-adda loo yaqaano Caro Edeg oo inta badan ku hawlan ama ka hadasha barnaamijyada sooyaalka, dhaqanka, afka guunka ee ummadda Soomaaliyeed iyo Somalitology oo ah hay-adda xagga sare ka maamusha. Barnaamijkan waxaa idiin qaada dhiganigu Asuf Fabrone. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.